السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وناكسن داود يالي ملك استوى اتشوكتان كسو دواذا ورقة كوبان اي تلفشن كصومالي كيبلو ايدو كيقي مرا ياحرون تاان كله انهي مقال لدى مقدشة عاسمة دا صوماليا ورقة كوبان وحايد اخرين دوناريقو محمود دي فشري قدون كالبادا اقل بارلمان كصوماليا ومالمهن هولوش قوكو تشوغي دلك تشبوتي ايا وحا يكولا ملقاتين مدحوينه دلك تشبوتي اسماعيل عمر قيلي iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Djibouti gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa qasriga madaxtooyada dalka Djibouti waxa kulan kula qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle mas'uuliyiinta ayaa iska xog wareystay arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo kaalinta dawladda Djibouti ay markasta ka qaadato horumarka Soomaaliya iyo garab istaageeda sidoo kale to gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Haashi Cabdullaahi ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka ee Djibouti Maxamed Cali Maxamed mas'uuliyiinta labada dowladood ayaa kulankooda waxa ay diirada ku saareen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada baarlamaan doonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqasho rasmi ah ku joogay maalmihii la soo dhaafay caasimadda dalka Djibouti ee Djibouti maxkamadda ciidamada militariga ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay soo xireen dad la sheegay in ay dhawaan la kulmeen Al-Shabaab Maxamed Cabdul Qadir Xeerilaaliye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maxkamad la soo taagi doono ergadii u tagtay Al-Shabaab laga hortaga wixii dhacayna haddana gadaal laga saxo oo ah ergadii u tagtay marka hore dooratay xilibanada dowliga ah oo dowladnimada amaanta haysana qayb muhiim ka ahayn gadaalna haddana loogu yeeray qaarna hore loo dilay wixii bad qabina gadaal haddana Shabaab ay ugu yeereen su'aasha meesha taala ayaa ah nin nabadoon ah oo dowladda aan haysana qayb ka ahay dhismihiisa inuu Shabaab u tago la macaamilo la soo balamo waajibaad shaqana isoo kala qaataan taa iyada ayaa wax nagu noqotay arrin cajiib ah. Okay, waxaan soo saarnaa awaamir oo aan ku socodsiinayna dhammaan laamaha amniga in ay soo xareeyaan lana baaro maxkamaddana la horkeeno. Dhammaan nin walba oo ka mid ah ergadaas Shabaab u tagay la soo macaamile. Amarkaas wuxuu quseeyay taliska nabadsugidda NISA kan qaybta saldhigga baladweyne iyo militarigaba. Dhammaan ergadii Hirshabeela ee deegaankooda Hirshabeel ahay baxay u tagay Shabaab la soo macaamil. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in aan hayno codadkii ay Shabaab kula soo balameeyeen kulli waajibaadka shaqo isku diran iyaka yaqaana iyaka oranayo wixii aad nagula balanteen waa fulinina. Qodobkaas ayuu ahay qodob muhiim ah in ergadii la soo xareeyo si sharciga loo marsiiyo. Shalu amarka soo baxay isla shalay waxa la soo qabtay dad badan oo ergadi ka mid ah maanta way socotaa biri way soconaysaa qaarkood baadiyahay jiraan waa laga wacay nin walba meeshaas tagay qolana haddayba ku maqanayn weli ay jiraan kuwaasna hadday imaadaan iyakana sidaasoo kale ayay u mari doonaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir mudane Cumar Finish ayaa waxa uu kuna la qaatay caruurtii iyo xaaskii uu ka dhintay Allaha u naxariistay gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Finish ayaa booqasho ugu tagay guriga ay degan yihiin qoyska uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir waxa uuna marka hore gudoomiyaha cusub ee qoyska uga tacsiyay geeridii ku timid marxuumka gudoomiyaha Cumar Finish waxa uu sheegay in injineer Yariisow uu dhintay isagoo adeegaya dalkiisa iyo dadkiisa isla markaana uu qabtay shaqo muuqata muddadii uu xafiiska joogay gudoomiyuhu waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in horumarradii iyo hawlihii uu soo waday marxuum Yariisow haddii Alle idmo ahalkooda ka sii socon doonaan gudoomiyaha cusub ayaa waxa booqashada uu ugu tegay caruurtii uu ka dhintay injineer Yariisow ku weheliyey ugaas Maxamuud Cali ugaas Cabdulle iyo xildhibaan Cabdiqaadir Carabo iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda taliye hore ee ciidamada militariga Soomaaliya sareeyagaas in dhaqarshe ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu xafiiska joogay ay ciidamada Soomaaliya sameeyeen dadaallo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab deegaano badan ay ka qabsadeen taliyaha ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ugu baaqay
in fursad la siiyo taliyaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay General Odawa. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhe Qarshe ayaa sheegay inay sii kordhayso awoodda ciidamada qalabka sida. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay ka xoreeyeen deegaano tiro badan oo ay gacanta ku hayeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Indhe Qarshe ayaa sheegay in ciidanka qaranku ay isku fidiyeen deegaanadaasi ay weeraro ka soo qaadi jireen, waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa soo hadal qaaday weerar dhowaan ka dhacay magaalada Awdheegle, kuwaasoo uu sheegay inay jab weyn ugu geysteen Al-Shabaab. Waxa uuna ka codsaday madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in fursad la siiyo taliyaha cusub, isla markaana dowladdu ay yareyso in ay waqti yar siiso taliska ciidamada militariga. Ugu dambeyna waxa uu ammaan u soo jeediyey taliyaha cusub ee ciidamada xoogga General Odawa, oo uu xilkan dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay inuu yahay nin aad u kala garanaya saraakiisha, aadna u dagaalama. Guud ahaan daawadayaalintaasi ayaan ku soo gabagabayneynaa warka kooban ee TV-ga Soomaali Cable. Waxa uu idinkaga imanaya xarunta Muqdisho, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamuud Nadiif Shire. Intaan warkan warka xiga isugu imaan doono, waxaanu idinkaga tegaynaa. Amaan Allah.